أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلوت رمان سومالي وين إلى جوكتنبا وأسلو الظاهر أسلو صعدة وإذا الله تبعونا أكسنا معانتها مركو وهر الرئيسة برامج كيغن أنا يقول أوك إن أغوان يهنك سوماليات ويهي مد مقيسة يقاد كيسي ويهي انتي الغشبي oo usan waxba ku darsan karin intii lagu shubay aniga oo mugga maskaxdiisu in aanay lahayn qaybo wax ku soo dari kara aniga oo aqoonyahanka Soomaaliyeed in usan aqoon wax ka badan I would say no in diinta islaamka la isku xukumo aniga oo aqoonyahanka Soomaaliyeed in uu yahay qof ama dad daasad ama tenig wax lagu shubay ah teniguna wixii lagu shubay ayuunbuu qaadi karaa ee wax kuma darsan karo aniga oo og inta ay la eg yihiin kan ugu aqoonta badan in uu yahay kii bedelay jinsiyadiisa soomaaliga ahayd sida axmed hebel samatar oo kaleeto faysal iyo fuad iyo wax lamid noocyada inay yihiin anigoo indhaha ku hayay baryahan garba ciise iyo waxa ka socda iyo jabka soomaaliyeed ee halkaa ka socda ayaan doorbiday inaan wax ku darsado oo aan ummadda soomaaliyeed wixii aan wax ka ogeyna ka daba geeyo wixii fahamsanaa inuu isla qaybsano aan isla qaybsano oo dee aan wax sushalno su-aasha ugu horreysa waxay tahay waa maxay guusha TBLF ay u gaarayso guulaha isdaba jooga ay uga adkaatay dhammaan qowmiyaadkii Itoobiya. Su-aasha kale ay imanaysa waxay tahay oo maxaa u diiday guulahaas ONLF caqliga ee caafimaadka qaba waa su-aasha ugu horreysa ee isweydiinay. Maxaa labadooda halgan midna guuleeyey midna guul darro u horseeday iyo inaana waxba curun ila waynu aragnaa waxa ay sameynayaan tigreed miyay kala isir fiican yihiin miyay kala ab fiican yihiin miyay kala caqli badan yihiin miyay kala mabaadii culus yihiin miyaanay labaduba dhul lahayn maxaa halgan iyo halgan maxay maxaa keenay in oo nafna ay guul daraysato oo aanay waxba kororsan TBLFna inay Itoobiya oo dhan afka ciidda u geliso laba sababood taasaan idinla wadaagaya marka mabda talabaad maxaa keenay TBLF in ay awoodda intaan la eg laga farajaco ee axmaaro dharbaax qoladan kala dharbaax haddii inay ku raaca far dharbaax maxaa waxaan keenay taasaan doonaya oo aanan weli aqoonyahan Soomaaliyeed ka maqal sababto a kamana sugayo waa tareg wax lagu shubtay oo cadowga wax ku shubtay shisheeyihii ku shubtay intuu ku jirtay intuu ku shubtay unbaa ku jirtay aqoonyahankeenno waxba ma biirsan karaa waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego kow miyaad maqasheen sabab wax sababay inay sidan TBLF awooddan yeelato inay mar keliya intaan ciidana dareeriso saddex maalmood afar maalmood inay ciidankii intay ciidankii Itoobiya intay wada qabsadaan gebigoodaba meel isugu keenaan maxaa keenay laba waxyaabood baa keenay iyagoo weliba jabay oo aad ogeydoona de meeshii la mariyay aad ogeydeen laba waxyaabood baa keenay koo waxa keenay midnimo qowmiyad la yidhaahdo tigre dad aaminsan meesha qoladii ONLF ay aaminsanayd ogadeen qabiil meeshii ka aaminsanay ee aan halganku ka daacad ahayn ee uu ahaa halgan qabiilaysan oo ujeed la oo dhuunta iyo caqli yar dhuunta badan ama hunguri xumadu waxay ku baddaa caqli yar laakiin waxaan uga mahad celinayaa waxaan bogaadinayaa dadka reer jigjiga oo mudaaharaaday oo maalin dhaweyd mar kale aan ka maqlay afkooda aan ka maqlay soomaali galbeed WSLF Western Somali Liberation Front markii la tuuray ee qoladan kale maxay tahay TBLF
تخري بي كبروا ذا كونا بحي كبروا ذا أوغادين أو إن إل إف كونا بحي كبروا ذا تي بي إل إف وقومية دي سمارتين ووحورتا إنكو كالدوين وقضب كوكوال وقالنا أقول ترى رئيسة تيالكن كولا قالنا أقول ليست وح الله لو برجي أن كهله أن لو أروح عن هو جن يقوم هرف يقوم قرد هرف ما أنت برجي نو بحني دين هذا ترى نوجا جوش ماشي يصير تنا وان نوجا جور ترى دو ماشي يصير تنا وان نوجا هالكين كين يصير وان نوجا جوش مركي أي قبيل نقطة أي أوجدين ناشيونال ليبريشن فرونت نقطة يبا جوشي رونتي ضيع مركزين نقطة ما هذي نقول له وسترين سومالي ليبريشن فرونت أنت رودو ذي أنا مركز واحد لي أركي من حرم كي دبكو قبطي ما هي حريين ما أي شيء كتان تي بي أعرف هذا كتان ما عليهم والبا ما هل بيقب سبين روا مغليسان هل تورو يقدر في مقالو أو أن ألف هل تورو أو أي قلب قبصتي أما أي صباح قبصتي أما أي هبين قبصتي أما ورياهن قلبي قده ساعات كلية ما قال لي قبصتي من إي شيء كتان قضي قبر الدهر جيك جيكا لك عبور يونامي هل تولو أو أبد أي قبصتين مياد مغشين مياد ما أنا قبصن كرام سببتو ما أهان قومية وددان له هادي لي كوروي حقيقة أنا ما حاكل نعي هبليه نيبا لغو كفصدي هبليه أغادين مد حارسيو مد المهل لغا سوريدو مد حبسيقي لغو فورو مد لغو هوق إيا با عبدي إلا يوسكي إيبين إيا تكري ودي بيدي مركا قلني ماذا ماشي نو كرنح علي وا أيوه قلني ماذا ماشي نو كرنح علي وهدي قال لي اذا كذا لي قول لي ماذا ما شاء انه كدح علي ما الكلمه كليا وحين كدح علي هم قولوا حمدي يا نعس نمدي يا ضعيف نمدي يا منافقتي دن ليدي او ان الف ان جدي دي كن يا سغال بقول صدح يا سغاشنكي ان اينو عاسو ما تكدغنو دير دبي او لغات اقسم بالله كمد بانها وعن كمدها دي U B Democratic Unity Party oo kamid aha ururada Soomaaliyeed nik weyn ku karweyn godayibeenu ka dhiganay jigjiga ma jirin markaas godayibeen ee ka dhiga war goday anaga iska waran lihiin lamay war aynu ka dhigano maxaa talaan lagu la dhigi oo diyaarna loo aha oo aynu lahayn oo dayacan maxay bixiyeen dhamaan dhulka Soomaaliyeed intii ogaadeen digay mooyaane intii kale waa dhiibey baabilay waa u dambaysay يا رجال يا حادو مركا واحد قلت له هذا قل ما هيكو كلا دوينين تي بي ألف يورلف وهيكو كلا بدوينين جب يا جن وفكر جبيد يا فكر جميل كاسانا ما انت كلام مغلا هدي اي فكر جبيدو دبليو اس ال اف لغو كلا قا لغو معها لغو نصيب قاضي لها عيسى قل لها تقال كران لا قل لها شيخ البا قل لها وقاعدين بقل لها دهارات كلا قل لها إساق بقل لها كده بورسي بقل لها ترير والبقو سوماليات بقل لها لكن وحي مركي قا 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 قانا نهين إيقا إيقا قا با مركي اللي داد أولا قبيلوي ما دي غطات كوالا قبيل كان ماها مركي منافقين تاسا تاس كنتا انتا انتا سونو سيديني قوضا بكالا بال دادكو وحي كلا يسوي الديني وارني منكو layab yeye siday nimankan TBLF tikreegii jabay say waxaan u qabsadeen waxa jirta hagar ciidan oo ciidanka Ethiopia ayaa barkood saaciday oo waxaan u maleynayaa tikreegii meesha hinjiray ciidamada oo u fiicnaa saan ku islaay ciidamada Ethiopia intaano ciidana ma qabsan karaan saddex maalmood ciidanka waa darkaysiin waxa meesha ciidana ee raan raanta sida ariga loo raacayo ee ciidanka Ethiopia ee awoodda lahaa in saddex maalmood lagu qabsado waxa keenay waa janeenadii haystay ciidamada ee abay aaminay ayaa xagga kale u reegay ama khiyaamay taum ciidanka lagu qabsan karaa si kale lagu ma qabsan karo waxaan sheegayaa ciidanka bilowgii baan sheegay waxaan bilowgii wixii dhacay bilowgii wixii dhacay inbay wax kale daba joogaan
markii ugu horeysay ee ciidanka Ethiopia jabeeyay ee la hormuhurmaystay ee Tigray ay hormuhurmaysteen ay koox iska daa waxan kale مرسل thank you very much قبيل با اسكا دغاي انه قوميه متلو thank you الله قبيل با شيغان يا قوميه نو متليا مرسل لان مرسل ناشنال ليبريشن فرونتي ايان اورانيا سومالينا وحان دونيا ان قوميه مغعه او غدغو وردي يغي يلي حيوان كحيوان كغليتا ايون با دسي او كفكري كرا احمق احمق او هوساي بان تا انا تتا قبل كري waa maanta ciise ku dhacay ee garba ciise ka dhacay iyaga sabab iyaga sabab ugu hadii dadku ay midaysnaan lahayn oo aysan iyagu dadka qaybin ma dhacdeen maanta in garba ciise la isku tunto in maanta maidka ciise la dhulka la dhigo oo wallahi oo aynu hoosta ka ooyna maanta waxa dhacay nin ciise ah oo life ku jira وأدعو عريس أيام وحنا نقرأ أيام وحنا نقرأ طلا يو طلا متي عند المذوبي عفر حيد عوان تايدن عقل جلهين أن ضمير جلهين أيام ما أنت ضد كيس وماريا قاسة تن عيسو أينو أبنه هذا هو في رسالة عيسى عفرته ما يسوع أنجلي سيدا عريج يقول قنجلي سيدا عريج إلهي بيلو نك عيسى مركو طبعاً دلو ayo kul ma xireen jiray soo iska goon jiray maqan awoodda nimankaas ay kala joog jireen halka ay kala tagnayeen ayaa maanta afarijeedaysa maanta xamaadu waa abtidoon iyo bahdoon ciidda ku jiidayo habliisu kufsanayo oo adini kor carruurtiisii laynayo oo odayaashii garka jiiday waa adduunyo maxaa keenay waxaa keenay qaybsanaanta qayb sanaanta Soomaaliya maanta markaan kelmadii ninka waxaan u qoray tolaayo tolaayo ma maanta iyo ciise iyo afra ilmu sida ninka lilmo wallahi inaan been ku sheegay bilaa war Soomaali ka aadan ku qoray war run inuu ilmo yahay waa sax markaad inaan gumeed walaal la tahay markaad inaan gumeed la degan tahay markii naam guul ma gaari kartid ogaadeen wada gunma ogaadeen dad sharaf leh ku jira laakiin خائمين إلى هي كفرتي بق سماري ذا دبين لقو قبتو دبين لقو قبتو وح وقفضت قبيال ذا وعلى رجل كان أجدين يالي هذا دت كان أجدين بالي هذا أكذا تبى ترى ما هذا عي أجدين واقب صوم واقب صوم مركو قب صوم يبقى صباحي تبى بابا تكنت تولين على الحرين dalkii in la diibay maanta inaan kala daadsannahay halgan Soomaaliyeed iyo qowmiyadda Soomaaliyeed inay meesha ka baxdo in maanta garba ciise sad arkaysan ay ka dhacayso abdi ilayoo kaleeta wuxuu geystay inay mustaf na maanta wuxuu ka bixilayaa isaguna shalay maxaa shungala loo dilay walaalkay maxaa loo walaalkay maxaa loo dilay iyo dhimasho aqli intaas كفو يلان لها وحي عبدي إلي الحمية هكاتين لها وحي بغتكان هولولوف يقو قردن خائمة دعا او ان لف اقومية دي سوالي لك الجبسي انتي وحي اي كانان انتو الدوويو او اسكو امد دي سوالية سو كانو او ودكي لها قاعدة فك ودنيات كل سن عقل كل سن دمير كل سن ددنما كل سن midnimo ku dhisan nur geela walaal baan ku salaamaya ku dhisan wadaniyad intuu keen la isaga waxay kaga dhigtay walaalkay shalay maxaa loo diray kow hagu raaci marka oromo iyo ahmaro ninkan abay waa ahmar dhaqan ahmar isaga la leeyahay nin la leeyahay baa yeeshay isagii nin la leeyahay oo ahmara leedahay baa isaga yeeshay waxa la yiraahdo xisbiga barwaaqo maxaan ku darsanay waxaa loo baahanyahay waa tiyo kale titri holf ayaa waxay tiri waxaan laysiinaynaa Ethiopia oo dabeetna maxaa dhacay waxaa la geeyey meeshii maxay asmara maxay ku soo heshiiyey shay kara onlf iyo maxay ku soo heshiiyey dowladda Ethiopia xariya ii sheeg edward waan ee go'aanka ay soo heshiiyey oo aad soo heshiiyey
gabaygii unbaa ii soo baxay sayid maxay cabdilla xasan oo wallaahi waa yeel ismood caqliga wiil yar kaga liita mare weyn intuu soo huwada weliya ii sheegtee wax ma tari ogaadeen wallaahi kuma walaalaysto ta waxaanuu sheegaya ogaadeen o dhan sheegmay ogaadeen o dhan sheegmayna waxaanuu sheegayay ayaan yufan laakiin waxaan ku faraxsanah in wixii anigu aan ka hadlayay afar sannadood ka hor maanta soomaaliya ila qaadatay oo faarax macalin haba farmaajaysnaade inuu ila qirtay oo uu yidhi waa meesha lagu jabay waxa la yidhahda onlf magacaasa lagu jabay waana qaybintii ummadda soomaaliya waa qodob laba in maanta ay jigjiga ka yeertay soomaali galbeed oo laga tegay magacii ayaanyufka ahaa waa ilaahay mahadii markale dadkuna way soo noqonayaan way intaa markaan intaa u daado idin sheegay sababta ay u guulaysanayaan adigu ma tblf ayaa tahay axmed nuur sheekh cabdullahi baryahan waa qoladii farmaajo taageeraysa waa qoladii maanka waa qoladii gambooneed maogta alla way ogaaday adigu ma tblf maxaa iga dhigay anugu soomaali baan ahay wuxuu yidhi waa nin weyn hadda oo wejigiisan arka weliba muraayadu xiran iyo shaati cad wuxuu kale adigu maa tblf baad maxaa tblf iga dhigay soomaali piura oo dhalada oo u dhashay oo ku dhashay weliba bartamaha ku dhashaanahayo ibn alasiila axmed gurey baa anigaa uhogeeyey sida qoladan oo kaleta mi anigu iska sheeganay maxay yihahdeen waa marixanta nin carabiya loo dhiibay macnayaasa ayaa maxaa geeyey dhagaxle iyo xaadow iyo baabiley iyo hadiley gurey meesha la yihaahdo harar iyo alamaayo iyo kalab meesha la yihahdo dila gure meermeertada ilaa dila dhawe maxaa marixan geeyey ya ya badana ninkii nuuxsadaba waa inaga anigu waxaan ahay firi anigu waxaan ahay nin karanlaa oo murusalaa oo makaahira oo gumcadlaa oo maxamed gumcadlaa ismaaciil gumcadle iyo hadii muuse gumcadle waa aniga tolkay waa niman murusala oo majaba sabdiya soo maad garan axmed gurey sacad waxaa la yidhi sacad taas way soo baxsatay iyagaa amuudan amuudan kuwaas igaaba xabaashta dul tagnay hadile kurayo gondale oo aniga iga dhashay waxa mareexan waxay yihahda waa anaga waxaysle dhulbaantaana waa anaga haddii le kurayo nimanka yihahdo maxamed camal iyo nimankii duurle waxay yihahan waa ninkii nuuxsadohayb waa anaga axmed gurey waa anaga war ninka xaniinyahiisa laga gartaa adeer dadka xaniinyahooda baa laga gartaa ninka uu yahay aab carabi u dhiibtaya iyo talyaani looga hadalaya iyo jarman looga hadal yahayba calaykum asalaam macalim abbas aadan ku salaam nina aabihii aaba aan lahayn ku abtirsan maayo axmed gureyna waa aniga adeerkay waa aniga awowgay meeshuu ku dhashay iyo dhaqanka maxaa mareexan geeyey meesha la yihahdo harar harar iyo baabiley iyo dhagaxle iyo xaadow iyo diri dhabe iyo meermeertadii iyo hadiley kuraya alamaayo iyo awaday ha layska hindhisay oraama carabi ku sheeg ama af jarmal ku sheeg ama lacag si lacagtii ay kaa dhammaanen ninkan dhalashadiisa lama wareejin kara taasi waxay iga dhigan tahay reer binu hashim iyo reer binu maxay ahayd waxay kale reer binu awala aabayaashii kale la diiday aabayaashii horeba la diiday kuwa islaamadnin la qaatay waxba irama laakiin waxaan leeyahay nin soomaaliya oo ahaa aniguna hadda kii yiri maxamed cabdullahi xirsi waxaan lahay dad joojiya in madaxeeyo inla joojiya waxaana dadka aad wada sheeganaysaan ma ihi daarood ma ihi ogaadeen sayid maxaa ninka la yihahdo dilay kurey ninka la yihahdo ninka la yihahdo qalbi dhagax ma aha nin ogaadeen waa nin gumcadlaa waa isma maxay yihahdeen ismaaciil hawiye de oo la wadlayd kasoo gudub waxaan rabaa marka qabyaaladu taasu waa noo qabiil laakiin waxaan aad taas waxaan waxa igu ii geeyaa waxay tahay axmed gurey sheegashadiisa axmed gurey sheegashadiisa qofa cinta carabi carabi nin carabi loo yidhiyo markaasuu leeyahay axmed gurey huwa bin shusma alqabiilatan mareexaaniya lacagta la siiyey war carabi deemasa ku qadasha boqol baynu dhigi kara imanka yaan dadka looga dheelin inaan dadka nijaasta ka daaya ilahi baan idinku dhaarshay dadka garaca ka dhigina awowgay garaca ka dhigina intaasaan leeyahay macnaheed intaa markaan intaa kusoo gabangabooyey maxaan ku darayaa waxaan ku darayaa keliya ciisan halkan kala hadlaya ciise afar waad istaqaanaa afar waad istaqaanaa
weligiina waad ka adkaydeen cawaantaa cawaanta dhusay. Ixtiraam ma laha oo diin ma laha oo cawaantaad ogeydeen wey. Tabtii aad u dili jirteen tabtii mogi iyo kuushii halkii nii ka wada bartii nii ka wada waa abeese kula taala oo qaawan oo cawaan ah oo aan dhaqan lahayn oo aan ehelsi iyo walaal iyo muslim dhaba aan ahayn muslimnima kaa raaci maysa cafar hoos madowdii duqan tahay waa abeese kula taale e iska dhiciya waad ka adigtihiin weligiina waad ka adigtihiin ducana warindi ku kabayna waxaana leeyahay ilaahay haydin guuleeyo golxabkiina ilaahay haydin kaga dhiga madaafiic inaan gumeed dhalay waa la gowracayo gowraca oo bartii ninka wada baryada dulmiga caruurteenna iyo hoyooyinkeenna ku dhacaya iyaga iyo cad ogaada waxa la doonayahay waa inay dhulka idinka kiciyaan waa run cabashada aad qabtaan maantaan galdogob iyo waxaan isku dilaynaa dhabad ilaahay baan ku dhaashay bal caqliga aday dhabad iyo waxaynu maanta isku dilaynaa iyo galdogob markaasaan qabeel aana isku dilaynaa markaasaan deegaan isku dilaynaa sax maa deegaan waa garba ciiso la dhacsado oo kaleeto oo waa halkan fardaha uga fuuli jiray ee aynu isu duuli jiray aynu isgarab istaagi lahayn aynu ciise garab istaagi lahayn intaanu fardaha eega jaraysano baynu dhabad iyo waxaan isku dilaynaa deegaan soomaaliya iska leedahay dhexdeeda ayaa waxaan isku dilaynaa laba beelood oo daarood isku dhex dilay dhabad iyo meesha la yihahdo iyo caabudwaaq iyo meesha la yihahdo inay ku rooyahay galdogob saddexdaas waa caabud waa galdogob iyo dhabad baa maanta laba beelood oo daarood isku garaacaya haddaan si kale u yidhaahdo soomaalihii isku dilaya dhulkeennina dumarkeennii iyo caruurteennii iyo dhulkeennina waa lala wareegayaaho waa kuwa garba ciise waa kuwa ciise waa tasaya loogu maaday sow ciise caloosha ka ooyi maayo sow ciil maahan sow caro maahan sow gunnimo maahan dagaalka maanta iska war dagaalka joojiya oo wax isku fara oo yaan gabagayga dib ay xasuusinana ahaa bal waxaan colaadana ka bixin maya wuxuu yidhi cadnanay wadaagaan ayaan ciil ka bixihayne bal waxaan colaadana ka tegin cadowna kaa wiicin cadowaynu leyna waa nimanka bal waxaan colaadana ka bixin cadowna kaa wiicin colaadna kama baxdaan oo idinkiiba isdilaya cadowna wax iskama tiraadaan waa kaa ciise cadowgu muxuu ahaa koonarka walba ogeyn bal waxaan colaadana ka bixin cadowna kaa wiicin munaafaqada cidan laysku diro iyo camalu shaydaanka faanka kaaga daran iyo faataabaqda innagoo ah annagoo reer hebe annagoo sidaasa annagoo sidaas weeracalaan is-coofaariyey oo caasha kor u taaga oo libaax cidii sii isyidhi awa kaga yeer gii kaga si kiyoon codkii sii bedelin waagu ku caddaaday oo intii uu lahaa cunihii boog yeeshay doqon aan cid loo dhigan la arag soo cajawaar wax isku fala oo waxaad yeeshaa hays xagxaginan farmaajo kalena iska tuura iyo munaafaqada iyo tuugada iyo inta ilaahay nacay iyo habraha galgalanaya iyo sagxadaynu jiifnaa iyo waxa hoos noo wada iyo habar zairi waayon hoos seexano oo daayeerka cunto iyo haddii la kure hableheena la afduubayo iyo gunnimada inuu ku jiro iyo wiilasha la dooxayo iyo kuwa doonaya inay hawiya nacayb ugu dilaan galka iyo wiilasha murusadaha ah shabaabeeyaan war gunnimada iyo dagaaladan saddexda ah ee hadda dhabad iyo war waxa intaynu ka gudubno waxaa diidno qaa'imiinta qaa'imintu dhashay intaynu wada diidno oo gob iska dhigno war aynu suhiilino oo aan dhulkeenna dhacsana meeluu ku yaallaba oo aynu wax habraha rafanaya ee akhlaaqiyaadka iyo diinta ka tegay sida khadiijo diiri oo kaleto iyo in abbey uu eryo wasiirkeennii arrimaha dibadda cawad oo kaleeto inaynu u sacbinno iyo mushrimkii mujaahidka ahaa iyo mareexaan maanta jabka kale haysta dhexdoodii iyo kii isku diray inaan u sacbino oonu intaan mareexaan inaan mareexayn mareexaan ma inaan farmaajo iyo soomaaliya u qaybsan eg mareexaan leed isagu ilma dantiisu ka wataay sax ma ahee aynu toosno caqligu ha shaqeeyo caqligaa laidinka qaadiya wada caqli ladin allah idin soo celsho caqliga
war aqliga war awaan han noqonno wax isku fala intaasan ku soo koobaya yaana si badan ciise intaasan lay awoyo gaadeen bal halaya ogaleeno babade gode go'anan ahayn oo ma noolidin laba gumood bad dhex gashayn laba gumood bad dhex gashayn waa gorgoradii weyneed ee hololof ama o n l f tuti ilaahay ka furato ee dadkan qaybisa halgankii baa bi'isay iyo khaa'in alwatan dhulkiiba dhiibaya sida cabdi ilayo kaleto dadkeenna iyo dumarkeennana kufsado xabsiyada waxaad oga idiin geysanay midnimada soomaaliyeed dib u raadiya dadka soomaali galbeed midnimadeeda dib u raadiya cuqaasha iyo culimada iyo aqoonyahanka waxaan farayaa ogaadeen in ay wixii ay qaldeen dib u saxaan oo ay iska raacdeeyeen waxaan odayada sheeganaya garka cas ee leh eega go-anaanin itoobiyaanimadaydan ku faani kenyatinimadaydan ku faani dawaan wada arkayno indhahaynu ku hayn iyo halalof iyo gogorad weynoo dulcu weyn oo nacasa oo ona lafe oo waxba keenin halgan aan tuulo maalin qabsan ilahay bardi ku dhaarsheed hadda waa tuulo maalin dadkiina ku jabay maxaa kasoo baxay waxaa kasoo baxay eber waxaa kasoo baxay baba dadkii dhintay dadkii go-ay dadkii qaxay kii kaleeto uu kusii danaystay ah cabdi ilayahaa tigree ka iibsanayay anigu hadalada dabdabacsane salaaxa ah iyo masaajeynta maaqaana dad ku wanaagsan baa jira hebel baa wuxuu yiri kuwa yiraahda hebel baa wuxuu yiri beri ma garanaysaa faraskii baraayada ka tegey badarna siin beeshay ee baaga labadaa kalena baarka kaga laaday bo ilaasi maxaamed marka kuwa yiraahda maratay ee aan waxba curnay qolada cajalada u daartay gabaydu dhoodaan iyo rag dhimta iyo beri hore oo cajaladooda dhegaysanay kuwa u daaray cayaanyufka ah sidoodii laga hadlimaadiya waxaan idinla hadlayaa sida ugu wanaagsan ee ugu saxan ee haddii lay ku roon yahay geenyada soomaaliyeed ma iibdoon baa tay geenyahay qoradoo waxaagana qarso akhlaaqna yeelo idaabna yeelo dumar naqo hananna barin hooyada akhlaaqda ay ku bartay ee waxaad yeeshaa dumarka soomaaliyeed anshaxoodii ha ku ciyaaran ee akhlaaq yeelo bahal yahay dhaqanka xun dhaqan yeelo ragga lagulama caytamo intaad baraha bulshada soo gasho macad lahay aan odaya geenyada soomaaliyeed bikoleed geenyada bala bahal la wada fuulaa geenyada soomaaliyeed ma geenyo la wada saaran yahay maxaa dadka ku wada saaray iimaanka lagaa qaadiya maad mid kale baxdi geenyada hebel maa tiraahda waxay geenyadan mid walba dug ela ku dhibsata adaaba daali doona intaasan kusii daynaya yaanan sii badina marka muxuu yiri ninkii inantii hooyadeed haruurka tuntaa iyana haadintay baran inantii hooyadeed dhaqan xumayd dadkay la hortimaadaa dhaqan xumo waxaan la leeyahay hableheenu ha difaacdaan sharafkooda oo hays ka saaraan sida qolada sheegatay geenyadii la wada saaraa ya geenyada soomaali maxaa midna wada saaray boqolaal geenyayn uleynay maxaa safkaba keenay maxaa safka keenay bilaa akhlaaqda naanagala tag orod hooyadaadii tag aanu naga saaro waxaan la wada saarayn ayaa orodoo naga tag naga tag orod inaan kuma wada nama wada qaadi kartid inaanka laga marka waxaan doonaya barnaamijka intaasan kusoo xiraya umada soomaaliya waxaan kaloon farayaa akhlaaqdii aan la ilaashan diintii aan la ilaashan dhaqankii aan la ilaashan way lumaan hableheennu waa ilaaliyaha dhaqankeena haddii aan u fasaxno oo aynu nidhaa sida geenyo la wada fuushan yahay ya ama haradi doolood haddaynu nidhaa hablahay lamid yihiin oo aan u sacbino waa la wada gelayaa waa la wada shubayaa kuwii dhaqanka noo ilaalinayay ee la yidhi hab bar hab bar maxay isku tahay habar dadku cay bay u arkaan soomaaligaana aqoonay hab iyo bar waa habar kuwii dadka nolosha iyo sida loo noolaado iyo dhaqanka noohayeenna barayay hadday noqdaan tusbax go-ay oo aynaan kala saarin oo midda guusha qaada ee caruurta u dhigta dugsiyada qur-aanka ee dhaqanka ilaalisa ee afka gaaban ee wanaagsan ee suuqa ku ceybsan iyo midda faydan ah
haddayna wixii ba isku jumlayno israacno ogaada in gurigeen ba iyo dhaqankeen ba iyo balaayan arkayso wallaahi baan nala sii arkayn ilaahayna kama dhaqan fiicnaan karno ilaahay waa kala saaray labada aayaadkiisa waxtaa ku kala saara tabad yadaa lah bismi illahi raxmaan raxiim tabad yadaa abii lahabin wataba maa agnaa canhu maaluhu sayasla naaran daata lahabin egada daata lahabin waimraatuhu maxaa naagtiisa keenay meesha waimraatuhu xamaalata xadaba fii jiidihaa xablun min masadin eg ilaahay haduu dumarka lama sheegsheego ilaahay muxuu uga reebi waayey naagtiisa muxuu uga reebi waayey abiilah muxuu ilaahay uga reebi waayey ilaahay kama dhaqan fiicnadiya ibnulcawaan ibnulcayaanyuf ibnu ficito inkaar qabe waxaad yeeshaa dhaqanka iyo diinta iyo sharafka ilaasho iyuusan kaa dayacmina wixii xunaa iska riix qashinka waa la iska qaadaa waa la iska fogeeyaa wanaagana soo qaado oo bil oo cirka geyn si loogu baratamo oo qof walba uu wanaaga u raadiyo intaasaan kusoo koobayaa yaanan sii badanay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalayaal.